wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay horumarka degmooyinka gobolkani Banaadir. Muuse Cismaan Abtow ayaa ka warramaya. munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen wasaaradaha tamarta iyo biyaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo bulshada ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dhinacyada isdhexgalka bulshada ka qayb qaadashada horumarka bulshada Soomaaliyeed kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Maya Jeeg ayaa ka warbixiyey muhiimadda munaasabadan ay u leedahay maamulka iyo bulshada ku nool degmada Xamarweyne. waxaan ku dadaali doonaa oo aan ku dadaali doonaa inay Xamarweyne sidii waagi hore ahaan jirtay, booyaha biyaha habeenka lagu dhaqi jiray jidadkeeda, gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi oo ka hadashay goobta ayaa u soo jeedisay bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne, inay ka shaqeeyaan horumarka degmooyinka. wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. dowladdu waxa u qorshaysaa in qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliya inuu helo biyo nadiif ah oo jaban inuu helo, qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliya inuu helo koronto jaban oo raqiis ah. ma aha hotelada iyo dadka ganacsatada iyo dadka madaxda oo keliya inay koronto helaan, maaha ujeedada dowladdu waxa waaye dadka tabarta yaro inay koronto helaan. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Fataax Ibraahim Geese iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garayn ayaa ballanqaaday in ay xoogga saari doonaan horumarinta tamarta iyo biyaha iyo howlaha dib u dhiska dalka. inaan si wajkii soo celinno oo biyaha degmada Xamarweyne degaaya in maaragtay badda lagu daro sidii looga shaqayn lahaa insha allahu tacaala gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne iyo wasaaradda howlaha guud shaqada ay waajibka ay ka leedahay biyo fariisigaas iyo wadooyinkood dib loo hagaajiyo. ilaa idinkiis waa ka gudanaynaa. baahiyo badan baa jiro oo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada iyo dadku una tusay oo degmada Xamarweyne ay qabto. wasiirkii ugu horreeyey xildhibaanada waa sheegay in wasiiradii runtii annaga u yeernay wasiirka howlaha guud. wasiirka howlaha guud waxaan ugu yeernay ugu martiqaaday waxay ahayd baahida ugu badan oo taalla Xamarweyne yaa waxay ka mid tahay shaqada howlaha guud, dhismaha laamiyada, furitaankii isweydiyadii oo biyaha ay marayeen sida hadda meeshan la tusay oo kale. inkasta oo guddoomiyaha degmada shaqada aan ka qabsan ku amaanan yahay. dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya golihiisa wasiirada uu faray inay booqdaan isla markaana ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.